labada qodobba qodobba badan si kala bixi doona haddii aan la idimo. Qodob waa dagaalka laascaano oo aan faahfaahin doono cidda ka dambaysa iyo meesha uu dabada ku hayo, isagoo aynu ognahay garowana inuu ka dhacay. Qodobna waxa weeye wiil Soomaaliyeed oo Minnesota laga dooranhayay oo siyaasad la geliyay arrintiisa. Labada arrimood baan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Qodobkan dagaalka laascaano wuu ballaadhan doonaa haddii aan la idmo, isagaynu ku socon doonaa, isagaan sharixi doonaa, isagaynu ku dheeraan doonaa. Farqooyin badan buu madaxa la geli doonaa. Danta intii siyaasadda la socotana waa la socotaa, inta aan la soconina waxaan rabnaa inaan u iftiimino. Sida aynu dagaalkan ku horeynaya, sida aynu isla ogeyn, xasan sheekh baa maaga soo qabsaday maalin dhaweyd. Wuxuu yidhi 24 sano wixii ay Puntland ku dhistay wuxuu ku baaba'ahayaa 24 beri. Xamsa maalinkii dambena kasoo daba qabsaday. Dad badan oo innaga inaga mida waxay lahaayeen muxuu ogyahay xasan sheekh? Qofkii aqli leh ama siyaasadda la socda wuu dareensanaa. Waxaa jira siyaasiyiin reer Puntland, xasan shire abgaal, faroole, rag noocaas oo aranjaan ah, intiina siyaasadda horey ula socotay dagaalka laascaano ka socda. Laba iyo labaatan beri markii uu socday, 22-ka beri dagaalka waxaa ku jiray oo waday dhulbaanta khaasa. Daaroodka kale qabiil ahaanu ma gelin. Wiil dhallinyaro ah oo intuu soo qiirooday tolkii soo raacay mooyaane. Aan dib idiin celiyo intiina la socotay. Aqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey maskaxda inaan isticmaalno, wixii aynu goobjooga u ahayn inaynu ka hadalno, wixii shalay ahaa inaynu xusuusanno. Maanta markii wax yimaadaan inaad u dhahdo waxba dhacay macno badan ma samaynayso, laakiin macno waxaa samaynaya. Dagaalka 22-ka beri socday dhulbaante maalinka ay ugu badnayd baan u malaynayaa yaa waxaa ka dhimatay 12 wiil. Qabashana iska daa in ruux laga qabtee. Mid meeshana adoo kale waan aqaanaa nin markii sa hadalka loo bilaabo cari soo qaba bilaabo waa aqaanaa. Wallahi waan kusoo qaban doonaa si dad xiniya leedahay. Cari soo qabo Allah maxaan aqaanaa adoo kale. Dagaalka hal qof dhulbaanta lagama qabanin. Idooriyagoo inay qaxaan oo waddankaba ka tagaan taagan. Baa nin jamcaale la yidhaahdo oo Ciise Maxamuudo ciidankiisii baa yimid. Dagaalka maalinkii uu galay dhanka Maraaga waa maalinkii uu dagaalka ka soo baxay. Maalinka uu ka soo baxay dhimasho badan baa dhacday. Waa maalinka maxaabiista laynaga qabtay. Haddaad la socotiin iyo haddii kaleba. Ragga maxaabiista ah la qabtay gurmad baaka baan u baahanahay buu yidhi. Wiilasha soo gurmaday ee ciidanka sugu waayeena ciidankii gurmadka ahaa ee ku soo maqan meesha aanaa joogay isoo gurmaday intuu yidhi uga baxay. Saasaa ciidanka lagu leeyahay laguna qabtay. Dhimashadu saasay ku dhacday intiini la socotay. Hadda maalinkii labaadna dagaalka wuu inaga baxay. Intii ka dambeysay meel buu iska fadhiyey. Su'aasha inaad ka jawaabtaan oo qofka xogogaalka ah aan ahayn inuu ogaado loo baahan yahay in looga jawaabana u baahan waxa weeye, garow wuu ka yimid, dagaal buu u yimid, tignikadiisu meel bay taagnayd, dagaalka ma uuna garaynin. Labadii maalmoodna ciidanka wuu dhabar jabiyey. Riisanka uu taagnaa meeshayay ahayd waxaan ka warhayaa oon xogta taakataaka ula socday. Faroole haddaad ogtiin iyo haddii kaleba wuxuu qabaa naag habara wala. Naagtii caruurta hore u dhashay wiilasha hadda hogaamiya kooxeedyada ah uu watay hor ordahaya u dhashay iyagaa dilay.
kadibna inta loo yeeray iyo doorku gabdhaha gadaane baa gabadh 15 jir loo soo xareeyay iyagu la jiraa hartinimada iyo daaroodnimada iyo mujirtinimada iyo budlaannimada waxa uga qaalisan gabadha yarta ah. Farolow gabdhaha ragu waa wada qabaa, gabadh biyaheedna qabiil laguma noqdo, aabba biyihii baa lagu noqdaa qabiil. Gabdhaha soomaaliyeedna ragga u dhexeeyaan, haddaad qabtana xaq baad u lahayd oo gayaankaaba ahayd. Haddii lagaa dilay tii hore uu wiilashadu dilaanna in lagu xiskiisaba xaq baad u lahayd. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Faroolo waxaad tolka kula dagaalamaysa waa suqaar, waa nagcan dhadeed. Dadka Ilaahay waa abuura. In badan anugu waxaan idin idhi karo dhiig daarood ma laha. Nooc u egyahay ninka iyo qalkiisa iyo madaxiisa iyo indhaha yaryarka ah iyo sanka bagafsan waad aragteen. Dhalasho daarood ma laha. Wiilkaas meesha wuxuu u joogay ciidanka anugu xogta waxaan ka hayay Faroolo inuu toos usoo wici jiray. Dagaalka hagelinana uu dhihi jiray. ciidanka in la furfurana la isku dayahay. Waxaa jirtay garaadada Ismaaciil Cumar Geelle inuu martiqaad ha laygu sameeyo waan keenayaa halkan kadaan ku wada hadlaynaa uu yidhi oy diideen. Adi sababa inay diideen. Markii ugu dambeysay hadda in la qorsheeyo xamar in la keeno Xasan Sheekh la adeegsaday. Oo Xasan Sheekh iyo Xamse la adeegsaday. Oo la yidhi ha la keeno magaalada la yidhaahdo Muqdisho. Qorshuhu wuxuu ahaa garaadadu inayna halkaa ka bixin. oo la xanibo diyaaradda loo diido dhulka ilaanma mari karaane kadibna la furfuro ciidanka dhulbaanta ee jooga iyo ciidanka harti ee jooga deegaanka. Qorshuhu saas u ahaa. Garaadadu waa diideen. Nima dhulbaanta la soo adeegsaday. Nimankii dhulbaanta la soo adeegsaday. Garaadadu waa diideen. 7 nin bay ahaayeen. 7 ka mid ah way diiday. 3 baa soo qaadatay dhiilka oo timid. 3diina garaadadu ma baxayna dhahan. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh lagu yidhi haddaad inaad dalo kulanto u baahan tahay. laba garaad oo Nairobi jira waa ku soo mari doonaa haddii aad ku la hadal idinkoo dhan baan idin rabaa inuu yidhi oo la yidhi kama baxayno lascaana inta mustaqbalkeedaan meel saarayna kama tegayno waa mowqif raganimo takataakaan ula socdaa tallaabada la qaaday oo dhan arrintaasu markii ay dhacday baryahankada waxaa la ogaa SSC inay dagaal isu diyaarinayso inay ciidamo diyaarinayso dagaalka xalay dhacay ee garowga ka dhacay iyo jamcaalaha ka baxay ee ciidanka Ciise Maxamuud waa laleeyahay ciidanka Ciise Maxamuud waa joogaa uu la baxay waa intii Faroolo uu ku shaqaysanayay qorshuhu muxuu ahaa ciidan baa ka baxay inta la yidhaahdo inaad ogtiin in kalaba mooye waa la go'doomiyey nimankan kada dhulka ay mari lahaayeen ciidan baa la dhigay saad ma jiro meel dhaawac la mariyo ma jiro meel meyd la mariyana iskaba daa awalba dhawaagay waa calali jireen qorshuhu wuxuu ahaa ciidanku moraal buu ku diraa ee intay baxaan intaasu la yidhaahdo ciidanka harti baa ka baxay xalay ilaa shalay bay socotay arrintaasu saakara weerar bay soo qaadeen iyagoo isla ciidanku moraal jabay oo dhulbaal qabsanaysaan maxaa dhacay khidadaas dagaalka lagu soo qaaday ciidanka lagaga saaray waxaa ka wada socday Faroole Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh haddaad aaminsan tihiin dadka soomaaliyeedow dagaalka laascaano lagu qaadahay ee la wado in uu yahay iidoor iyo dhulbahanta arrintu intaa way ka weyntahay dagaalkanu waa dagaal siyaasadeed waa dagaal blayn a iyo blayn bilaha waa dagaal loogu talagalay sool saraag iyo cayn in lagu qabsado waa dagaal loogu talagalay intaa marka la qabsado oo riwaqooyi la raaciyo blayn bigu inuu noqdo kismaayo hawadaadu hadday been kuu sheegtaa dantaada run kuu sheegtaa la yidhi horta dagaalku saasuu ku dhacay maxaa dhacay marka waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi abaskuul isku meelna ma joogto warna iskuma seegana abaskuul isku meelna ma joogto warna iskuma seegana horta dagaalku saasuu u dhacay waxa ayaan daraa reer Puntland hadda markaan Puntland ka hadlahayo inaan nabcahay maaha hadda Puntland markaan ka hadlayo inay burburto inaan jeclahayna maaha waxa aan uga hadlahay waa lixa jeclahay haysa
والله حج علي قايسة وحان اوغهي بودلان ان اي يهي نمان دارودا وحان اوغهي بودلان مامولك اوغو اوو دبادن اي دارود ان يهي وحان اوغهي بودلان او لباب ايو ان اي دارود الباحة سو قادي اي تحي وچيدة دا اروغا هالله يارا وحاوي وان وحلا الصحو بودلان اي وحاتي ان داد الباحة وحاتي ان داد سياسة دا سومالي الله سعودا لماذا تدري أن هيسا كرسي أتعشين ولكن هدوية أرسك دي الله دايسان I don't care that one فاك دمع يدعر بالله لكن وشيداد وحاوي أنك الله هيو إذن كو إلباح نمشي أغان هيا إذن كو دقال كتشرة إذن كو أدوك تي واحد انكو صعدة ساك ويليار أو فرولة اللي يراهدو أو سيسبارة